السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معنا أصحاب كحلة تنال سولوب جرافيكس كسر دواد مقال عثمان طحن قادنا 10 كيني 6 احتمالات كورس كيني نو سعودي على فوتوشوب waxaan qaadanaynaa tire cover design oo ah tire kan muxuu ahaayay gawaarida xagga dambe ka xidhan gawaarida badankooda ay kastuuna ku wada xidhneen gawaarida qaar haddana ku xidhan muxuu ahaay baashan bacdan sidaa loo geliyay lagu dul xidho badanka xaysiiyadu ku qoran yihiin ayaan sameynaynaa fadlan haddii aad channelka cusub tahay subscribe saar fadlan la wadaag videogan asxaabtaada haddii aan cashirka iska bilowno halkan waxaan ku qoranaynaa tire cover design markaad ku qorato cabirka waxaa ka dhiganaysaa 330 inchi يا 230 inch resolution kana waxa ka dhiganaysaa 270 pixel per inch ayaa ka dhiganaysaa kadib create baa leedahay markii saabku ugu soo baxdo waa circle baa soo qaadanaysaa qasab waa circle tire-ka gebigiisu waa circle marka circle markaad soo qaadato waxa gaar dhexdaad ku hagaajinaysaa color-ka haddii aan iska bedelno kadib waxa isku dayaysaa circle inaad saa u soo weynayso halkaas ku daynaysaa kadib waxaad samaynaysaa circle shaad u tagaysaa control H baa odhan soo kala koobiyeysaa tasaraa color-ka ka bedelaysaa waxa ka dhigaysaa tasara cadaan baa ka dhigaysaa kadib right click baa leedahay create clip mask baa leedahay hoos baa soo dhigaysaa hoos markaa soo dhigto ayaa waxaad samaynaysaa tan hoos dul tagaysaa effect baa tagaysaa kadib stroke baa ku dhufanaysaa stroke markaa ku dhufato waxa gelinaysaa 9 stroke ayaa gelinaysaa kadib okay baa leedahay okay markaad tiraahdo ayaa waxaad samaynaysaa loogadii baa soo qaadanaysaa maadaama tire-ka uu gaari ku xidhan yahay gaariguna uu badan ka socdo muxuu ahaayay isku dayin inaad qoraalka ku qoraa ku qorto waayo qofku gaari socdo sida waxa faraha badan oo ku qoran uu akhriyaa way adag marka waxa sameynaysaa halkan baa waxa ku qoranaysaa magaciiba ku qoraysaa waxa muhiim ah inaad meesha ku qorto loogadaada magacaaga iyo muxuu ahaayay taleefanada inta lagaala soo xiriiray contacts-kaaga bis haysiis fara badan oo kale inaad ku qorto iska daa sababtoo ah gaarigu haddii uu socdo qofku haysiiska kale ku mashquul waxa laga yaabaa inaanu contacts-kaaga iyo waxan ba eeganin markaan saa ugu qoro loogada kor yar qaad kadib text kanaalkaaskii markaa magaca saa ugu qorato control J baa leedahay haddana hoos soo dhigaysaa waxa samaynaysaa halkaa waxa ku qoranaysaa slogan-kaagii kaas anigu kaasaa ku qoranayaa marka markasta wax isku daysaa waxa aan sameeyay wax ka duwan inaad sameyso waayo kan ana sameeyay ku aad adigu maskaxdaada ka keentay inaad sameyso isku day ugu dhufanaysaa xaggaas waxa ka dhigaysaa labadaas marka waxaan sameynayaa hadda waxa soo qaadanaya elements-kii ama items-kii contacts-ka xagga ma dhigayaa control T baa leeyahay saasa u yareynayaa check baa leeyahay haddana waxa soo qaadanayaa email-ka halkan baan keenayaa control T baa leeyahay marka waxa sameynaysaa si aad elements-ka isku lokeysiiso laftooda taad email-kaaga ka dhigato ruler saa u soo qaado halkaas saa u saar xagga ayar saa u saar haddana tu kala soo qaado halkaas u saar si elements-ka isku wada leekayso control T markaa saa u yaree xaggana saa uga soo yaree check markaa imika isleegin labadaasi waxaan noo soo qabataa ku xiga waxaan soo qabanaynaa network-aan soo qabanaynaa halkan soo dhig control T saas dheh in yar buu ka weyn yahay control T check markaa haddana waxaad sameysaa waxa soo qaadataa waxaa noo soo qaadaa location-ka inoo hadhay control T qaabkaas baa wada maraysaa markaad shayga soo qaado control T baa leedahay oo yareynaysa markaad saa u yareyso waxaad sameynaysaa isku wada sin haddaba saa u durki kana saa uga daba durki
kaasaan ku yarsimeynaa inna la ekeyn baa mudaa marka intaa ku daa waxaad samaysaa haddaba labada ruler iska saar marka ruler iska iskaga saarto kadib waxaad samaynaysaa afartooda hoos yar dhig hoos soo dhig hoos markaa soo dhigto waxaad samaysaa colorka ka bedel color overlay baad tegaysaa markaa drop shadow aan tegi color overlay baad tegaysaa color kaas ka dhiganaysaa hadda colorkaad haystaadu markaa control baad right click baad leedahay copy layer style baad leedahay kan kale aad u tegaysaa best layer style baad leedahay kan kale aad u tegaysaa best layer style baad leedahay kan kale aad u tegaysaa best layer style baad leedahay marka haddana waxaad samaynaysaa waxaad qoranaysaa contactski waxaad ku qoraysaa colorka madow nooga dhig okay dheh kadib waxaad samaynaysaa halkan contactski ku qor marka waxaad u qoraysaa sida elementskaagu u kala horeeyaan ayaad u qoranaysaa agaa dhigaysaa control tab odhanaysaa emailkaagi waa qoraysaa marka emailka qorto waxaad ku xigsiinaysaa networka ku xigsiinaysaa haddana waxaa ku xigsiinaysaa locationka locationkaas ugu xigsiinaysaa kadib check baa leedahay iminka saas ku leeyihiin contactska saasay noogu leeyihiin markaa qurxin kale inaad ku bilowdo mooye information kale oo lagu qoraa inooma harin marka iminka taayirka farki saas ku dhigi oo goobadii taayirka weeyaan contactska baa noogu qoran magaciisa loogadii baa ku jiray slogankaagi baa ku qoran muhiimaduna u weyn ee loo sameynayana waxa weeyaan in contactskan qofku uu akhristo oo uu qorto si uu hadhow ilaan gaarigu dhaafaya oo dib kaagala soo xiriiro ma aha inuu arko waxyaabaha samaysa iyo inaad soo gelgeliso waa inuu arko contactskan unbaa muhiimadu tahay halkaas inoogu dhan yahay casharku haddii aad ka heshay fadlan asxaabtaada la wadaag hana ilaawin inaad subscribe saarto program baleelka digniinta si ayna ku dhaafin casharada aan soo gelino aad iyo aad baa mahadsantihiin wixii su'aalahaasna waxaad igu soo weydiin doontaa telegramka aan halka hoose dhigay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.